waraanjeerada hal cunaan oran lahaa anigu oo roodhidan 7 cisho oo gudahood hal joojiyo nimanka isdaarsada imanka waa in degdeg looga qabtaa hadii iyaga imanka degdeg looga qabo waayna waxa ku xig doonta Britoolana kuwa roodhi moofada iibiyo ee moofada wax ku soo saarana inay isdaarsan doonaan kuwa khudradeedu isdaarsan doonaan waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo anigoo matalaya oo ku hadlaya afka gudida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo xalay toolay miidiyaha la soo dhigay arrintaasoo aanu arko inay tahay arrin aad iyo aad u fool xun waxa shirayay oo xalay baraha shirka soo geliyay qolada la yiraahdo Soomaaliland Bakery Association oo ah ururka roodhilayaasha ee Soomaaliland oo xalay isku dhaarsanayay inay ummadda cunaha qabtaan oo ay nolosha ku adkeeyaan oo roodhidii yareed ee basiidka ahayd oo waad ogtiin dadkiinu maanta duruufaha nololeed ay ku nool yihiin waa duruufo aad u adag dad baa xilligaa daydayaa waxay cunaan dad baan saaka ku soo toosay iyagoo aan quraacanin waa nasiib darro waaweyn kuwii ummadda dhaqaalaha badan ka sameeyey ee shirkadaha ahaa ee taajiriinta ahaa inay maanta isku dhaarsadeen oo saddex walbile isku dhaarsadeen oo ay kitaab gacanta ku saareen inay ku heshiiyaan inaan qiimaha 3,000 la siiyo waa ogtiino Soomaaliland waa dal dadkii suuqiisu yahay ama suuqa ganacsigiisu yahay suuq xor ah oo ay ganacsatadu ku tartamaan oo waxaa jirtay haddii imika shirkadaha roodhida qaar ka mid ah ay 3,000 yidhaahdaan in qaarkood ay 2,000 siinayaan inuu tartan u jiro iyagii baa maanta u heshiiyey waxaan soo jeedin lahaa oo aan hadda halkan fariin uga dirayaa laamaha amniga in si degdeg ah wax looga qabto oo hadda la soo xilo nimanka iyaga ah waayo waa wax taabanaya noloshii bini aadanka haddii dadka bini aadanka waxay cunayeen laga maro xaggoodana nabadgelyina jiri mayso oo suuqaasa la isku baaran doonaa haddii dadku gaajoodo inta badan waxaa dhacdaa in qof fariin yar oo aragtidiisa ku muujiyey oo uu Facebook kaga hadlay lagu xidho laakiin tani way ka sii daran tahay oo waa jariimad oo waxaan oran karaa yacni waa axmaqnimo ka weyni ma jirto in ummadda loo tasto waxay ku andacoodeen sida halkan warqadda ku qoran inay kaceen shidaalkii waxaynu ognahay 7 November waxaa hadashay wasaaradda ganacsiga oo qiimihii shidaalka jaangoysay halka la tiray batroolka waxay ku jaangoysay 7,717 shilin go'aankii ay soo saartay ee ay siisay muxuu ahaa barasaabada gobollada oo dhan iyo laamaha amniga oo dhan ay gaarsiisay ilaa imika lagama hoos qaadin halkii litir weli wuxuu marayaa 7,500 wiyi haddii dowladnimada amarkeeda la qaadan waayo oo dowladdu amarka ay soo saarto la fulin waayana waxa la wax soconaya ma jiraan in dadka masaakiinta un lagu loo xoog weynaado un maaha marka waxaan soo jeedin lahaa in nimanka isdaarsada imika waa in degdeg looga qabta haddii iyaga imika degdeg looga qaban waayana waxa ku xig doonta Britoolana kuwa roodhi moofada iibiyo ee moofada wax ku soo saarana inay isdaarsan doonaan kuwa khudradeedu isdaarsan doonaan kuwa caanaha iibiya isdaarsan doonaan kuwa dhuxusha iibiya isdaarsan doonaan oo cid walba ay ummadan u heshiin doonto waddankeenu waa ogtiinu dhaqaale ma leh dadkeenu maanta duruufo adag buu ku nool yahay waxaan dowladda u soo jeedin lahaa war haddaydan ummadda iyo dadka noloshooda aydan wax badan ka bedeli karayn oo aydan waxba ku kordhin karaynin inta imika la joogo ee imika ummaddani haysato yaan hoos looga daadajinin waxaan soo jeedin lahaa oo aan mar kale ku celin lahaa oo aan halkan fariin ugu diraya ummadda waa ogtiinu dowladdeenu awood badan ma laha oo amaawirteeda lama fulinayo anu halkan waxaan halkan fariin ugu diraya shacabka Soomaaliland awal bal xoox weyn cun jirnay subaxii xoox weyn ku quraacnaa xaafad bal xoox baa lagu quraacdaa fadlan awoodiina muujiya 7 cisho isku xigta joojiya baashan la yiraahdo roodhidan la yiraahdo indhaha isku qabsan doonaan waxaan idin tusi doonaa iyaga oo inta maanta la siiyo in ka hooseysa siin doona laakiin haddii maalin walba maanta 3,000 aad aqbashaan berina 5,000 bay tigi berina 7,000 bay tigi oo Soomaaliland dhaqanka caanka ee ka jira waxa kow ka ah wax walba marka ay qaaligaroobaan dib looma soo celiyo amarka ay wasaaradda ganacsigu soo saartaana ma shaqeeyo anigu waxaan oran lahaa wasiirka ganacsigu haysa casilo horena uu sheegay wuxuu yidhi anigu waxba kama qaban karayo mudane wasiir haddii aadan waxba ka qaban karaynin u bannee dad kale oo karti leh oo aqoon leh oo waxaan wax ka qaban karaya ayaa jira fadlan mar labaad waxaan ku celinayaa oo aan fariin u dirayaa fariin bulshadeeda waraanjeerada hal cunaan oran lahaa anigu oo roodhidan 7 cisho oo gudahood hal joojiyo dunida waa laga yaabaa in sixir barar ka dhaco ama uu shidaalku qaali garoobo laakiin innaga waxaad moodaa haddii wax la qaali garaynayo
waxa qaali gareeyay markiiba waxa la kordhiyaa 30% 40% 50% baa la kordhiyaa adduunku markuu wax qaali garoobo percentage oo aad u yar oo kooban baa la kordhiyaa laakiin Soomaaliland waa meesha qura ee waxan ku leeyahay waxa adduunka ugu liito shidaalka adduunka ugu liitaaba la ino keenaa wax walba waxa ugu raqiisaysan baa la ino keenaa haddana waxa laga yaabaa maanta Itoobiyaadan ino dhow oo aan bad lahayn in 600 ama 600 ay naga shidaal jabanta Djibouti da sidaas leeg way naga shidaal jabanta koonfurta Soomaaliya oo aynu darisnahay way naga shidaal jaban tahay maxaa inaga wax walba qaali gareeyay ta kale aanba toodaba u raacnaba oo hal ilaado waxba qaali garoobo wixii baa kacayba wixii markii qaal ay jabaan soo inay halkii ku soo noqdaan ma soo noqonayaan barti bay taagnaanaysa sidaa awgeed waxa muhiim ah in dawladnimadu iyo nidaamku iyo wasaaradda ganacsigu ama wirtoodu ay shaqeyso oo ay wasaaradda ganacsigu ay ka adkaato ganacsatadan ummada dhigeedii miiratay Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil moogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay application-ka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa application-ka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus, adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield. In ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa. Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya Abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Plus adigoo dhammaan xidmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus